dhammaan adigu laga maxbuus xabsiga ku xukunaayeen sanadwaala shan maxbuusna waxay ku xukunaayeen saddex kamida buunta hawshada ku xukumaan baa baxsaday oo hadda aan gacanteena ka jirin intaan fanka saa usii dhexgelayna waxaan aad iyo aad u jeclay inaan noqdo weriye sidaada camal oo weliba naka jeclay bibsid ma allah u naxariiste big fan oo waxaan ahay weliba allah u naxariiste cawke waa wareysaan fanaaniinta cusub kaasoo ilkacsi laakiin ilkacsi nafsi muxuu jeclaa inta aan noqon fanaanka sidoo kale barnaamijka salaama barnaamijka waxaa soo saaray ciise xaaji cabdulla iyo cabdiraxmaan cali timbel waxaana idinla socodsanaya anigoo maxamed marka horese kusoo dhawaada warka caalamka iyo mahadsanid maxamed madaxweynaha dalka maraykanka jo biden iyo ra-iisul wasaaraha israa'iil ayaa si wada jir ah u saxiixay bayaan ay ku ballan qaadayaan in iiraan loo diido hubka nukliyeerka bayaanka ayaa lagu sheegay in washington ay diyaar u noqon doonto isticmaalka dhammaan walxaha awoodda qaranka maraykanka isagoo markaasi kadib la hadlayay saxufiyiinta ayaa master labida waxa uu sheegay in loo baahan yahay xoog si loo ilaaliyo xorriyadda kuwa aan ku ciyaarin shuruucda waxa uu sheegaya in qatar ciidan ah oo la aamini karo oo keliya ay joojinayso iiraan inay horumariso barnaamijkeeda nukliyeerka madaxweyne biden ayaa waxa uu sheegay inuu rumaysnaa in diblomaasiyadu tahay waa habka ugu wanaagsan ee lagu gaari karo natiijadan waraysi uu siiyey telefishinka israa'iil ayaa master biden waxa uu caddeeyey in maraykanka ay weli doonayso inay iiraan ku dhiirigeliso inay saxiixdo heshiiska nukliyeerka I think it was a gigantic mistake for the last president to get out of the deal. waxay ila tahay inuu ahaa khalad weyn in madaxweynihii u dambeeyey uu heshiiska ka baxay waxay aad ugu dhow yihiin iminka hubka nukliyeerka marka loo eego sidii xilliga hore ay ahaayeen shababku ma leh in xoogaga qudus ay joojiyaan iyo in kale waxay sii wadi doonaan inay howl galaan waan la ficiltami karnaa heshiisna waan gaari karnaa kaasoo ah inay joojiyaan barnaamijkooda nukliyeerka sidaa daraaddeed waxay ila tahay inay micno samaynayso miiska ayaan soo saarnay heshiis ayaan soo bandhignay waan ku yaboohnay iiraan ayay arrini ka falan dowladaha maraykanka israa'iil hindiya iyo imaaraadka carabta ayaa bilaabay hindise malaayiin doolar ku kacaya oo looga gol leeyahay in wax looga qabto cunto yarida ka jirta inta badan hindiya iyo bariga dhexe imaaraadku waxa uu ballanqaadayaa 2 bilyan oo doolar si uu u horumariyo beeraha lagu nasto ee hindiya taasi oo ay taageeri doonaan tiknolojiyadda maraykanka iyo israa'iil iyo khubaro kale madaxweyne biden waxa uu sheegay in caqabada ay ahayd in la keeno natiijooyin dhab ah oo ay dadku ku dareemi karaan nolol maalmeedkooda biden iyo ra-iisul wasaaraha israa'iil ayaa kulan ay yeesheen waxaa sidoo kale aaladda internetka ee fogaan arga ah kaga soo biray ra-iisul wasaaraha hindiya narendra modi iyo madaxweynaha imaaraadka maxamed bin zayid dibadbaxayaasha ka dhanka ah dowladda ee sri lanka ayaa bilaabay inay isaga baxaan qaar ka mid ah dhismayaasha dowladda oo ay qabsadeen iyadoo madaxweyne gotabaya uu ku guuldareystay inuu is casilo shalay oo arbaco ahayd sida uu ballanqaaday balse dibadbaxayaasha ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dibadbaxyada nabadda ah ee ay uga soo horjeedaan dhaqaale xumida baahsan ee dalkaasi ka jirta wariyaha b b c da ku sugan caasimada colombo ayaa sheegay in dibadbaxayaasha ay ka baxeen xarunta madaxtooyada ciidamada ammaankana ay hadda gudaha u galeen bandow cusub ayaa lagu soo rogay gobolka galbeedka oo ay ku jirto colombo ilaa subaxa jimcaha ah
madaxweyne Rajabaksa waa Rajabaksa oo ku soo waa ka soo qararay Sri Lanka horantii todobaadkan ayaa hadda ku wajahan Singapore. Saraakiisha isbitaalka ayaa sheegay in hal qof oo ku dhintay ugu yaraan 80 qof waa 80 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen dibadbaxyadii 4 dhacay. Ugu dambeyna ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay haduqayn ay ciidamada Ruushka ka fuliyeen magaalo ku taala Ukraine kana fog aagga dalka waa aagga dagaalka uu ka socdo. 19 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay halka 2 qof oo kalena lagu laayahay halka weerarku ka dhacay oo ah Vinnytsia oo ku taala koonfur galbeed magaalada caasimadda ee Kiev. Ukraine ayaa sheegtay in duqaynta ay ka timid dhanka habadda madow dhismo ganacsi oo ku yaala bartamaha magaalada taasi oo u dhow isbitaalka dhalmada ee magaaladaasi. Wariyaha BBC da ay halkaasi Vinnytsia ayaa dhawaanahan baxrun u ahay ray bariga dalkaasi halka Ukraine ay kula dagaalamayaan ciidamada Ruushka. marka waa dhacdo dhacday oo loo baahday in ka dhacdo ruux
dadku way arki jireen bay ka hadlayaan waxa jira maanta isbedelada uu ka dhacay
lama laha marka taasu waa fikir khaldan wey kulankiini wax lagu heshiiyay oo kasoo baxay hadda laba iyo midba nooga taaban kartaa haa uu jiraa oo shii soo dhaca jira jiraa marka la way sheegay koow in technical committee oo maal xeer sabayaala oo experts oo soo dhalan dhiga barnaamijkan hadda aad ku jiray garaasiga xuduudda leera si loo casriyn lahaa si loo nidaamin lahaa garaasigu haddaba uu jiraa laakiin barnaamijku wuxuu salka ku hayay faa'iidada labada dhinac dibna sidii taas loogu bedeli lahaa mararka of understanding is rasmiga oo labada dhinac waafaca kordhayntaas waxay ku saabsanayd kulan magaalada addis ababa ku dhex maray madaxweynaha puntland saciid cabdulaxi dani iyo wasiir dowladda ganacsiga iskaashiga ee dowladda ethoobiya kulankaas oo arrimaha ganacsiga looga hadlayay codka ugu dambeeyana waxa uu ahaa xasan mucaali dowladaha ganacsiga ethoobiya halkaas BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba waatahay iyadoo aan kusoo laabano warbixintii ku saabsaneed dhinaca somaliland iyadoo weli ay socdaan wadahadalada udhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka somaliland ayaa waxaa guddi sagaal xubnood ka kooban oo mucaaradka iyo xisbil xaakimka loo saaray inay kasoo talo bixiyaan qodobada la isku mari leeyahay guddigaas ayaa maanta waxa kulan ku yeeshay hotel ku yaala magaalada hargeysa xasan galeeg ayaa inooga waramaya kulankana waa halkii afraad ee u dhexeeya saddexda wax natiija warbaahinta loo sheegay kasoo bixin maanta balse markii shanaad ayaa loo ballamay maalinta axadda ee toddobaadka dambe si halkaas wadahadalada xalka loogu raadinayo khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada madaxtooyada iyo furista ururada siyaasiga kulanka maanta hore aan ka dhicin madaxtooyada balse lagu qabtay hotel ku yaala hargeysa ayaa saddexda xisbi waxaa kala matelayay mid saddex xubnood xisbiga talada somaliland haye ee kulmiye waxaa matelayay wasiirka arrimaha gudaha somaliland maxamed kaahin axmed ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye axmed cabdideere oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye iyo cabdicasiis maxamed somaale oo ka tirsan guddida fulinta ee xisbigaasi dhinaca xisbiga mucaaradka ee wadani waxaa matelayay cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro musharaxa xisbigaasi gudoomiyaha xisbiga wadani xirsi cali xaaji xasan iyo cabdiqaadir jirdo oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi wadani dhinaca xisbiga mucaaradka ee ucud waxaa matelayay xogayaha guud ee xisbigaasi ibraahim cabdi xuseen yuusuf kayse cabdilaahi oo ah xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi iyo ismaaciil maxamed jaamac gulane oo ka mid a gudoomiye ku-xigeenada xisbiga markii uu kulanku soo dhammaaday waxaa warbaahinta si kooban ula hadlay oo afka saddexda xisbiba ku hadlay cabdiqaadir jirde oo ka dhashay shirkii madaxtooyada shalay ayaa laysla qaatay xisbiyadu ay si gaara susay arkaan shir wanaagsan ayaa noo dhacay si wanaagsan oo ixtiraam iyo milgale ayaa qololba raageeda u cabirtay marka waxaa hawsha koritaana waxa weeye hadda iyadoo laisu dhan yahay madaxtooyada laisugu tago walaha laga sii ambaqaado aad iyo aad baan umaadraynaa madaxda saddexda xisbi ee sida walaaltinimada ixtiraamka iyo milgaha leh u dooday ee u wada hadashay waa tahay codkaasna waxaa ugu dambeeyay warbixintii uu iyadoo hayay xasan galeed aynu aado dhinaca sri lanka dowladda mucaaradka mucaaradka dowladda sri lanka ayaa ogolaaday in ay ka baxaan dhismayaasha qaarkood inkastoo madaxweynaha dalkaasi uu ku guddareystay in uu soo gudbiyo qoraalkii uu ballan qaaday ahaa inuu isxasilayo kahor intii aanu ka baxsan dalkaasi si kasta oo ay tahayba mudaharadayaasha ayaa sheegay inay sii wadayaan ballanbaxyada nabadeed iyadoo ay jiraan xiisado dhinaca dhaqaalaha wariye b b c da ka tirsan ayaa sheegay in caasimada colombo aanay ballanbaxyaashu weli ka tegin dhismaha xafiiska madaxtooyada bandow cusub ayaa lasoo rogay gobolka galbeedka ku yaala ee dalkaas oo ay caasimadu ku jirto ilaa maalinta jimcaha axmed dagaasi ayaa warbixin arrintaa ku saabsan inoo haya ilaa haatan mucaadeena jabaska uu sii joogi doono singabuur iyo inuu muddo kooban kusii hakan doono halka wuxuu hore u ballan qaaday inuu ku dhawaaqi doono iscasilaadiisa maalinta arbacada ah laakiin ilaa haatan si rasmi ah iskuma u casilin rajabaska oo ilaa haatan haysta xasaanada madaxweynenimo ayaa la
dowladda u baxsaday intaanu xilka iska casilin si uu uga badbaado in maamulka cusub xidho. Socdaalkan uu madaxweynihii hore kaga tegay dalka Maldives ee uu markii hore gaadhay ayaa kusoo beegmayay iyadoo maalintii labaad bandoogii uu kusoo rogay dalka madaxweynaha ku meel gaadhka Ranil Wickremesinghe ay weli dhaqangal tahay. Ambika Santkunathan oo ah qof u dooda xuquuqda aadanaha ee Sri Lanka ayaa waxay sheegaysaa in madaxweyne Rajapaksa ay u badan tahay inaanu shaahinin is-xasilaadiisa ilaa inta uu gaadhayo Singapur si uga badbaado in sharciga lala jiigsado. Waxa uu ballan qaaday in warqadiisa is-xasilaadda uu gudbiyo shalay oo ahayd Arbaco, laakiin maanta oo ay 14 tahay haddana weli waa sugaynaa inaan aragno. Waxaan u malaynayaa waa taas xaqiiqada uu rabo in uu dalka kaga baxo isaga oo madax ah, sababtoo ah taasi waxay siinaysaa ilaalo sharci ah oo aanu haddii kale heli lahayn, waayo waxaa sidoo kale loo haystaa eedeymo culus oo ku aadan xuquuqul insaanka iyo ku xadgudubka sharciga bini aadamnimada ee isaga ka dhanka ah. Madaxweynaha cusub waxaa loo magacaabay in isu ku meel gaadha xilka madaxweynenimo u hayo markii uu Rajapaksa ka baxsaday dalka. Arrintaasi waxay ku dirqiyeen mudaharaadadii dadku ku doonayeen in isxasilo. Hal qof ayaa dhintay, 48 qof oo kalena way ku dhaawacmeen mudaharaadadii arbacadii ka dhacay meelaha caanka ee ku yaala magaalo madaxda Colombo oo uu ka mid ahaa xafiiska ra-iisul wasaaruhu. Mudaharaado waaweyn ayaa socday tan iyo bishii Abriil oo lagaga cabanayay duruufaha dhaqaale ee dalka, waxaana sii xoogaystay toddobaadkii hore markii ay dadkii dibadbaxayay u daateen qasriga madaxtooyada sabtidii ay gubeen aqalkii uu gaarka u lahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Waa tahay aad u mahadsan yahay Axmed nagaas warbixintaasi inala socodsiinayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay magaalada Muqdisho kula kulmay guddiga waalidiinta ciidamada ee Soomaaliya la sheegay inay tababar u joogaan dalkaasi Eritrea. Madaxweynaha oo dhowaan booqashada ku tegay dalkaas ayaa la kulmay ciidankaas isagoo u kuurgalay xaaladooda. Waalidiin badan ayaa la sheegay inay ka dhursugayeen in muddo inay ogaadaan xaalka caruurtooda halkaas ku maqan. Haddaba kulankaasi dhexmaray madaxweynaha iyo guddiga waalidiinta ciidankaas ayaa waxaan ka wareysanay Cabdikariin Cali Kaar oo ah afhayeenka madaxweynaha. Qadka telefoonka ayuu ugu waramay Faadmo Macalin. Asal walaal mahadsan tahay madaxweynuhu wuxuu la kulmay guddiga waalidiinta. Waalidiinta oo idin lalama kulmi karo oo haddii waalidka 5,000 ciidankay meesha jirta 12,000 oo waalidkay noqonaya, markaa lama wada kulmin ee wuxuu la kulmay guddi ka socda waalidiinta ciidamada tababarka ku maqan dalka. Waxyaalihii uu kala hadlayna waxaa ka mid ahaa in madaxweynuhu uga waramay dhalinyaradii inuu soo arkay ciidanka ahayd in uu sheegay in tababarkii u dhammaaday, in maxaa nidaahdaa dadqabkooda iyo nabadqabkooda iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin uga warramay. Ma u sheegay madaxweynaha guddigaas xilliga la soo celinayo ciidamada? Kolley ma haddii ciidamada tababarkii u dhammaaday, markaan wixii ka dambeeyay waa soo noqoshay, laakiin wax waqtiga cayiman oo la sheegay ma jiraan. Marka waxyaabaha ay aadka u filayeen waalidiinta waxaa ka mid ahaa inay ogaadaan xilliga la soo celinayo, marka guddiga maxay arrintaa ka yiraahdeen? Waxyaalaha waalidku aadka u raneen inay ogaadaan waa hadalka guddiga yiri, waxaa ugu weynaa ogaanshaha dadqabka caruurtooda iyo ka warhelidda halkay joogaan iyo inay ogaadaan sida xaalkoodu yahay. Dadku waa dad Soomaaliyeed, waana ogyihiin caruurtoodu waxay u dhasheen oo u koreeyeen u shaqaynta qaranka ka mid tahay faalligaan ku ahaayeen ay ka warsadaan qorshaha dowladda iyo sida dhalinyarada la socolin yahayda. Intii madaxweynaha uu Eritrea joogay islamarkaana uu la kulmay ciidamadaas, ma jiray xiriir dhexmaray iyaga iyo waalidiintooda? Maliba ciidanku markan wax ka horreeya lama hadli jirin. Waxyaalaha uu madaxweynuhu waalidka ugu bishaareeyba waxaa ka mid ahayd inuu u sheegay in markan wixii ka dambeeyay caruurtoodu la soo hadli doonaan. Waxaa jirtay arrin la isla dhexmarayay oo ahayd in ay jirtay lacag lagu tababaray ciidamadaas oo weli aanan tababarayaasha la siinin, sidaa darteedna dalkaas Eritrea loogu hayo. Marka arrintaa maxaa ka jira? Ma jiraan waxyaabo ay waalidiintu si gaar ah uga codsadeen madaxweynaha? Waalidku intaba guddiga waalidiintu markay madaxweynaha la kulmeen
وذلك هدف أن نكون كمدحوين ونفذي درمان مهدانين يدعو إيهن المدحوين على أضاء محاذة هذا مهدانيان إنه هو أهلوك سوري إيهو وقاعد قرن وطابعين بماري وأخبار وكينا وتكتبكو بكلا حدو يعني مكي هو رجل سيدي والدكو بدو شاوي إن إيهو يتكسوا تاعي لفرنسة وحالة أهلوك سوري الله وحدو وتكسر عبا عبد الكريم علي كار أفين كمدحوين وهو رميك فادمو معلين إمكان أنه أدنا بارنير بغلال qoys oo ku noolaan deegaanka Buufu ee magaalada Bardheere ayaa gaajo iyo abaar baahsan oo saameeyay darteed uga soo tagay deegaankooda. Qoysaska oo lagu qiyaasay ilaa 500 oo qoys ayaa soo gaaray deegaanka guduud ee ka tirsan isla Bardheere, waxaana aanay haysan cunto, hoy iyo biyo. Marka laga reebo waxyaabaha ay isugu soo dardaraan dadka deegaanka halkaas degan, haddaba Nuuney Maxamed Jimcaale oo kamid ah qoysaskaas ayaan ka wareysanay sida ay xaaladu tahay iyo waxyaabaha ay rajaynayaan. Waxayna u warantay wariyaha b b c da Fortune Ismaaciil Axmed. dad waxaan ahay oo ka imaaday gubaartan kore ka imaaday yanahay haye maxay tahay sababta aa markaa u timaadeen halkan? waxaa u imaanay aawaaye abaar badan ayaa maxaa la dhahay ayaan la kulmunay oo waxaa lahay maxaa lahay oo beerihii anaga awaasadeen oolihii anaga dhamaadeen waxaan hayna ilaa awoodana ma lahaynin oo anaa roogna ku noolaynay iyo beeraha la kaawaayay beerihiina waa naga awaasadeen waxa jiimeel dhahay oo ugu afrika u dhowaan meeshan ku noolaynay iimidii matoorihiina wax baan u waaynay marka waxaanahay kaale borfiiri Bardheer meela dhahay Gaduude oo kama tahay Bardheer meela dhahayaan awada lahaynay nootaan umalaynaa imaanay yaan usoo guurnay usoo barkacnay meeshan hadda ku doognahay. beeraha marka maxay tahay sababta ay u bixi la'yihiin? maxaa ku dhaca beerihii? beerihii awal macnaha arablaha iska abuurnaynin arablihiina waxaa ku dhacay roob la'aan inay ku dhacday beer la'aan noqonay oo naga abaarsadeen marka dambena beeraha markay saa naga abaarsadeen waxaan aadi jirnay wabiga macnaha jinka aan iska tagnaa jirnay beeraha iska taaba jirnay matoorka qofki matoor haystaan iska gaabsanay gelayda saaro ama qudaarta saaro waxaasaan ayaan ka daba noolayna ilaahayna noolaynaay. halka hadda aad joogtaan waa meel cinkee ah ma meel kam ahaa ma meel banaan ah oo aan guryo ka dhisnayna? bal sawir naga sii. meeshii hadda imaanay meel oo ogol kam ahaa ahaayeen waaye anaga hadda waxaan taagnahay meel oo banaan oo idda oo waxba lahaynin oo jilaa'e maan taagnahay anaga hadda. imise qoysas ayaa tihiin marka? wixii oo hadda soo socdo soo lugaynaya kareeto kasoo guurayna dhaxday kasoo jiraa way hadda joogaan 500 qoys waay. marka maxaad ku timaadeen idinka? anaga waxaan ku imaanay kareeto dusha soo lugaynay saasaan ku imaanay dad haween iyo afar haween ah wadada iska soo jirna. adiga marka qoys ahaan imisa ayaad ka kooban tihiin? haddii la isku koo waxaan nahay 10. marka caruurtaada wax ay cunaan iyo idinka waxa aad hadeertaan ku nooshihiin yaa idin siiya? xageed ka heshaan? wax hadda aan ku noolnahay oo hadda meel noo saaran ilaahba noo saar raay oo hadda aan ku noolnahay waa baxayna waa soo qaanay aan saarnayna ma jirto. maxaad cuntaan marka? waxaa oona hadda marka imaanay horteena dad deganaaye oo awal magaalo deganaaye dadka magaalada waxaa leeyahay dad imaaday oo waxba haysanin ogowda dhahana maba qofkii kiilo siinahay kii oo kiiliga bariisku daray kii shooda oo badarka u yaalo siinahay taasnay ku noolnay mo wax hadda aan ka baxayna gurigaan aan galayn aan kasoo baxsanayna dabkas aan saarnayna ma jirto. maxaad ka soo tagteen marka? xoolihii aad lahaydeen iyo beerihii ma isaga soo dhaqaaqdeen? beerihii horta waxaa tukumi yaalaan xoolihiina waa dhammaadeen waxaan hadda garaal jiro aan u laabanayno aan wadkas ahaynin moogi iyo aan iska degnayn moogi ma waxaan hadda u laabanayno oo meesha naga jiraa ma jirto. qoysaska aad soo wada baxdeen ee tirada intaa la eg ah ma hal meel hal deegaan ayaad ka soo baxdeen mise meelo kala duwan ayaad ka timaadeen? meelaha waa isku dhowdhownahay hal meel leen ka imaanay ilaakuna waa isku dhowdhownahay le. halka aad joogtaan hadda yay tahay cidda aad wax ka sugaysaan oo aad ka rajaynaysaan inay wax idin taraan? yaaba wax ka rajaynayaa hay-ada hadda waxa ka rajaynayna hadduu alla ogo maamulka deegaanka aad joogtaan ma jirtaa xiriira idinla soo sameeyeen? wax magaalo hadda ka imaaday oona arkay oo
dadkaana imaade oo baahan ee magaalada kasoo baxeen waa aragay laakiin oo dad oo hadda noo hor joogo intaas u sheeleenaya intaas kugu maqnaa inay ma jirto waa tahay waxay ahayd inuunay maxamed jacale uu warramaysay wariyaha b b cda fartuun ismaaciil maanta oo kale xiliyadan markaan soo gaarno shanta iyo barka waxaanu idiin soo tabinaa ati salaamaha iyo fariimaha aad isu dirtaan iyo hambalyooyinka kala duwan dhala laakiin marka hore dilka case magax kale ma u taqaanaa wax badan baa siyaasiisa dhegaysatay oo weliba aad aada uga bogatay laakiin dilka case maya wax kale ma utaqaanaa barnaamijka ayaad kaga bogan doontaa waa usoo laaba geli doonaa qaybihii qoraalada laakiin marka hore aanu ku bilowno heesta aroos ee nimcayasi warqadii ugu horeysay oo gacantiida kusoo dhacda warqadan waa warqad dhalasha waxay ka timid amarya xaliima xasan iyo caruurtooda oo jooga norway oo kala ah rayaan cabdulaahi imraan cabdulaahi najraan cabdulaahi deera cabdulaahi maysoon cabdulaahi iyo aabe xasan cabdulaahi habaryar nasir xasan habaryar qaasim xasan habaryar furduuso xasan habaryar badsaan xasan habaryar umayma xasan habaryar ruweyda xasan abiye zakariya xasan ayeyo raxma sheekh awowe xasan axmed iyo awowe ibraahim axmed dhammaan dadkaasi waxay isku duuban oo kal iyo laba ay hambalyo ugu dirayaan xasan axmed bishan xasan axmed iyo axmed sheekh oo kowdii bishan julaay ay gabari ugu dhalatay magaalada nairobi gabadhaasna waxaa loo bixiyay ayma axmed sheekh ayma waxaanu leenahay soo barbar noqotii dalkeeda diinteeda iyo dadkeeda anfacda sidoo kale waxaan gacanteeda ku hayaa warqad kale liibaan yaxya maxamed ayaa sahaniyad aroos u diraya walaalkiis faysal yaxya maxamed iyo malowadiisa ayaan cumar saciid arooskooduna ka dhacay dalka imaaraadka carabta magaalada sharja dhammaan asxaabta iyo qaraabada ayaa si wada jira hambalya ugu diraya waxaana ku jira hooyo fadmo maxamed samasar awowe samasar cumar saciid abaayo sucaad cumar saciid abaayo ubax cumar zayd abaayo dahabo cumar saciid maansane kenadiid ibraahim cabdalla rayaan cabdalla cumar kenadiid maxamed kenadiid simano saciid xamda mihir maxamuud muruq faysal sheekh aadan cabdiraxmaan cabdiqaadir nunu axmed cismaan axmed boos inboos baa layidhahdaa xildhibaan cabdiweli xaabsade ayaa layidhi hooyo raxma cumar iyo caruurteeda hooyo haweeye yadiin iyo caruurtooda hooyo culiimo sheekh iyo caruurteeda hooyo fartuuno sheekh iyo caruurtooda hooyo diisho qaynow iyo caruurteeda waxaa kaloo diraya islabaqadaani hooyo shukri hooyo zahra dagaal adeer aadan mustafa adeer maxiidiin cali subag abdi abukar cali hooyo saara cali xasan cabdixasan cali maxamed abdi cabdiqaadir cali xasan yaa hooye abaayo yaxya jiirow ayaa la yidhi
hooyo Isha Cali Xasan ayaa iyana ku jirta, Aabe Yaxye Maxamed Jiromo iyo caruurtooda iyo ayo dumar. Aniga laftayda waxaan daaniyad iyo farxadda la qaybsanaya Ilaah Maxamed Shiil iyo Cabdixafiis Maxamed Shiil oo shalay iyo maanta ka kala difaacay buraftooda jaamacadda Horseed International University. Sidoo kale waxaan taa lamid a u diraya hooyadood Markan Xasan oo dadaalka intaas la-eg geysatay. Haatanna waxaan jeclahay inaan mar kale aan ku soo laabano barnaamijkii wareysa ayaanu la yeelanay fanaanka caanka ah aad wada taqaanaan ee raabarka ah oo sameeya heesaha casriga oo ah fanaan Ilkacse. Ilkacse hore aan idiin weydiiyey inaad magac ciise oo dhammaystiran taqaanaan in kale, laakiin weli dad badan ayaanan ka helin wax jawaaba. Waxaa Ilkacse u waramay Ismaaciil Buur Gaabo oo marka hore magaciisa iyo waxyaabihii uu jeclaa iyo shaqooyinka uu jeclaan jiray waxyaabahaasi oo dhan. Magacaygu saddexan waa Maxamed Qays Cabdulqaadir Dhubow. Waxaan halkan ka salaamay oo kaletana b b c da aad iyo aad baan jeclahay. Waagaa yaraa duqaabad marku dhegeysanayaa soo fariisan jiray. Way Maxamed Qaysow, hobbigaaga muxuu noqon lahaa haddii aadan hobol noqon lahayn? Aan ku bilowna taa. Laba wax baan horta aad iyo aad u jeclaa oo kaleeta maan jiray aan noqdo professional football player oo inaan ciyaaraha aan noqdo nin oo professional eh oo qarankiisa dalkiisa u safto, laakiin ma noqon nin. Waxaa kaloo jeclaa markaad xoogaa sawir weynaaday intaan fanka saasi dhexgelina, waxaan aad iyo aad u jeclaa inaan noqdo weriye sidaada camal oo weliba ka shaqeeya b b c da. Aad iyo aad baan u jeclaa b b c da. Allah u naxariiste, big fan oo waxaan ahay weliba. Allah u naxariiste cawke Qaysow. Waxaa tahay hadda hobal una badan dhanka raab raabka heesaha raabka iyo heesaha caadiga ah, maxay tahay farqiga u dhexeeya heesaha RMB-ga la yihahdo SGG-ka iyo ilaahay kuruna heesaha raabka farqi u dhexeeya waxay yihiin heesaha SGG-ka waxay u badan yihiin jecel, laakiin heesaha raabkana waxay badanaa 80% dhan u badan yihiin karbaash iyo handadaad iyo faan. Marka heesaha SGG-kana waa jecel. Dad badan ba waxay isweydiinayaan, inta badan waa ninka hanjabaya mar walba kacsan yay ishayaan Qays? Marar badan baa laiweydiiyey su-aashan, waana fahmi karaayo waxaan raabka la yihaahdo ama hibaabka la yihaahdo. Soomaali haddana hidii dhaqan uma lihin, waana wax nagu cusub oo waxaan u malaynayaa raab markii la dhaho reege iyo kama hadlayo iyo dansol iyo, laakiin hibaab adil loo waxaan u malaynaa ninkii ugu horreeyay inaan aani aaminsanahay. Haddii aanan ahaynna waxaa laga yaabaa inaan qofkii labaad ahay. Heesahan hanjabaadda ama karbaashka waxaa hidii dhaqanka hibaabka weeye. Waxaan u malaynaa waxaan aad iyo aad u taageeray nin la yihaahdo Tubak Shakur heesihiisa oo dadkan aad iyo aad u jeclaan asiga inay la oran jiray Biggie Small. Heesahooda dib u raac ma dhegeyso ama kuwii ka horay dhegeysa hibaabka ahaa, dhammaan waxay ku salaysan yihiin maalintaas aan heystaa. Shaksiyadaada waxma ka bedelayaan Maxamed Qaysow. Heesahan aad qaadaysid waxaa la arkaa nin istiilka saaran ama raab garaynayo oo hanjabayo oo handadayo mar walba. Shaksiyadaada waxmay ka bedeshay heesahan aad qaadaysid? Weli burga oo maye waxbigama bedela aniga, maxaa yeelay aniga waxaan aaminsanahay horta inaan nin wadani ahay. Wax ilaahay abuurto maanta aniga iga bedela ma jiro. Midda kalena aniga waxaan aaminsanahay ilaahay ka sokow shacabka Soomaali aan wax ku ahay. Waa laga yaabaa fanaaniin kaleeto maanta shacabkooda iyo dadka iska weyneeyey amise noloshooda inay bedelaan isku dayo, laakiin aniga waxaan aaminsanahay shanta Soomaali tiimkaasow inaan ka mid ahay oo aniga ayagaba ilaahay ka sokow ayaga dartooda wax ku ah. Erega tiimkaasow aad baad u isticmaashaa marar badanna waa lagaa maqlaa. Micnihiisa tiimkaasi wuxuu yahay kaasow iyo waxa ay ka dhigan tahay? Tiimkaasow waxa weeye kuwii wada dhashay dhalinyaro isku imaatay oo wadaniya oo aad iyo aad isku jeclo dhalinyare ayaa kula kulmay Nairobi oo qabiil walba iskugu jiraan. Dhalinyaradaas ay isku jecel yihiin ay walaalaha iskaga dhigteen, mar walba u wada socdaan. Markaan arkay iyo magacay wataan oo la yihahdo tiimkaasow tiimkii wada dhashay ayaan waxaan go-aansaday inaan dhahan wiilashan Soomaaliyeed ee saaruursaday qabiil walba ku jira walaalaha ah inaan magacooda qaato oon ayaga aan tuso in aan dhiirigelin ayagana u noqoto oo u dhowtina dhalinyarada kale Soomaalina. Markii aan ka sheekeeyay ayagana sida camal qabiil walba ayagoo ku jira intay saaruursadaan walaal iska dhigo oo dhiirigelin ahaan baan ugu talagalay. Marka magaca tiimkaasow dhalinyaro Nairobi joogto oo magaalo madaxdii tiimkaasowna laga digay ayaa wata. Marka aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantood masoo koobi kara.
waxay wareysigaas qaybta kale waanu idiin soo gudbin doonaa isla haatan hase yeeshee markana war degdega wasiirka waxbarashada puntland ayaa baarlamaanka ka hor sheegay in aan lahayn dhaqaale lagu saxo imtixaanka dugsiyada sare ee puntland isagoo intaa ku daray in hay-adihii caawin jiray iyo eenka ay ku kabi jireen arrimahaasi warkaas waxyaabaha kusoo kordha waxaad ku dhegeysan doontaan barnaamijyadeena kale ee isla socda waa tahay aanu ka gudubno markana waraaqii aanu u gudubno arwaxaasi samatar maalin wariye bashiir cabdaahir maxamed sabriye cabdiweli maxamed edo doctor maxamed cabdi qori gurmad cabdishakuur maxamed cabdi qori doctor xabaas cabdulaahi cali cabdulaahi maxamed sabriye cilmi cabdi xaash xirsi sabriye caaqilka loo yaqaano fortuun xaash xirsi sabriye hidaayo xaash xirsi sabriye aabe xaashi xirsi sabriye cilmi aabe macalin maxamed firdhisle farxiyo macalin maxamed firdhisle farduusa macalin maxamed fadhisle mahdan wariye xirsi sabriya cilmi yaxye nuuri xirsi sabriya yoris xaaji maxamed naciimo xaaji cabdulaahi maxamed shukri daahir maxamed sabriya jugariya farduusa cabdixiire samatar iyo dhammaan familka reer sabriya cilmi oo isku duban waxay ahambalyo aroos u dirayaan lamaanaha aan kala dhicin bay yihaahdeen waa shaafici macalin maxamed firdhisle iyo nasra xaash rooskoodu ka dhacay magaalada ee gobolka madow ee soomaaliya allah ka dhigo ayay leeyihiin kuwii isku waara sidoo kale waxaanu haynaa warqad kale oo bahda b b c da waxaay ka timid warqadan aan idhaahda cabdullaahi cali daahir waxau yihi bahda b b c da salaan ayaan idiin soo diraya anigoo ah cabdixakiim cali daahir kuna nool dalka ethoobiya gaar ahaan caasimada soomaali galbeed ee jigjiga waxaan halkan aroos tahniid aroos uga diraya buu yihi saaxibkay marna walaalkay cabdikhaaliq naasir iyo marwadiisa niisa cabdullaahi oo meherkoodu ka dhacay waddanka maraykanka gaar ahaana gobolka ohio waxaan leeyahay yuri hambaliyo hambaliyo wiiliahaano gabariya caano kala hela ilaahay gurgiina ka dhiga ayuu yiri midkii lagu nasto lagu nagaado iminkana aanu idiin soo gudbino heesta cawaale aadan waa fanaanka reer jabuurta ee qaado ee aadka u macan Thank you.
وحن ووح آدي آد أن مرور بأنك تتكوبي رجلي لكن قبيل لك قارحة شكتك وانا وعدك تكتك في العلين تبقود هان سين نبط أدي لله قبيل الله الصومالي كلي هل يسبلو أن لوشي أدي لله وحنو مالينا وحن نقولنا الهستي شنطة الصومالي وقو دير بأن نقولنا إدبان مالي هاي إيري معلومي يلا دقيستو معلومو ها مي ويك بيسا وانيسا وانو كفر أحسن هنا وصوبية قبيلة الصومالي هيسا هنا وصوبية هذه هدى مطرزة محي يلي قبيلة بضم بامبرتي قبيلة بضم بامبرتي ان ولو بارتو ان مخاساري بارتو ددو ان انا وصوصاري ددو ان احنا عسن باعا اركي اوقار كودا ان هذه هد ان حمام كما اوانو غاي يفلقاتي ولي قبيل كي غاكتك بابان قبيلة بضم اوام كوبرتني ويجرين محيش ردد baraha bulshada dadka ka aflagaadeeya ama erey gaf ah ee kamay waliba dadka caanka aadba dad ku maareysa in gafafka noocaas oo kaliya hadalada aan ku qalmin oo kale inaysan shucuurtaada wax u dhimin een horta hal mid ogow aniga waxaan aaminsanahay qofka bini aadanka ah markay ka soo go'daasay inuu aan noqdo oo shacabkiisa uu hormuud u noqdo oo isteed soo koro ama siyaasi aan noqdo ama fanaan aan noqdo ama ciyaartoy aan noqdo calaashan diyaarwe in la caayo in la amaano in la dhaliilo in lala murmo in la raadsado in maarta sabar lala galo calaashan dad badan waxa arkaa fanaani badan oo dhahayo commentiga san commentiga ka iyo amaano iyo ka iyo caayo labaduba horta waa way jecel yihiin maxaa yeelay ka intuu isoo raadiyay aniga meesheeda imaaday caayo waan qofi jecel waataay kaasna waxa uu ahaa ilkaxsa oo uu waramayay wariyaha Ismaaciil Buurkaabo haatanna madax la xiriira gudniinka fadhiga waa ay inoo hayaan baahda BBC Media Action. Maqal wanaagsan dhageystayaal kusoo dhawaada maadis kooban oo ka hadlaya gudniinka gabdhaha iyo dhibaatooyinkiisa waxaa idiin soo diyaarisay BBC Media Action maalin kastoo Khamiis aadahan oo kale ayaad ka dhageysataan laanta afka soomaaliga idaacadda BBC-da. الحمد لله ويشوفك. السلام عليكم هضم. وعليكم السلام عامل. أنا أستاذ مصر طاهر. مصر حمد سلامتك. كبر عن غرابنا وحمد سلامتك. مركا كسوة بحقيقة عن السريب. مر هضم إلى الكيش وقت أبقر الشركي ستسلم. ها وانا الوقوة هلية لكن قلت أصعد الله. وعلى هضم من قطة ربان في السهين. شعر الوضع تسكوا مع أصحابي يا نهاية. هاي. هضمي وحاني قد كاقبر وانا كافي لين waxaad anigu ugu jira maaha waxa weeyaan toddobaadkii aynu soo dhaafnay anaa walaashay qamar kuu geeyay iyo saaxna kugu eryay waxaad maanta ku wada hadashay inaad caloosha ku hayso oo kuriga anigoo ka maqan walaashay sidaa doonta aad ula hadasho ma wax qurux badan baa waa
I'm not alone.